dhalinyarada ku nool gobolka Hiiraan ayaa doortay gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolkaasi. Doorashadan oo ay ku loolameen laba musharax oo isu taagay xilka gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku guuleystay Cabdi Muumin Cilmi oo helay 23 cod, halka musharaxa la tartamayay ee Cabdiraxmaan Cumar Maxamed uu helay 7 cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta caawa noo soo gabagabowday qabashada kursiga ugu sarreeya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, kaas oo ku tartamayeen laba gudoomiye, laba dhalinyaro oo u tartamaya jagada ugu sarreysa dhalinyarada gobolka Hiiraan oo kala ahaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed iyo Cabdi Muumin Cilmi. Waxayna kala ahayn natiijooyinka sida soo socoto: hal cod wuu naga halaabay, 7 cod waxaa helay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Cabdi Muumin Cilmi wuxuu helay 23 cod. Sidaa daraaddeed, waxaa gudoomiyaha saddexda sane soo socota ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish. Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ah musharaxa looga guuleysta doorashada ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay habka ay u dhacday doorashada, isagoo u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub ee la doortay. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada caawa halkan ka dhacday oo ahayd mid xor iyo xalaal ah oo ay isdoorteen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, waxaana aad ugu mahadcelinayaa ergada sharafta leh intii codkooda isiisay iyo intii codkooda isiininba. Gudoomiyaha cusub ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa Muqdisho Cable TV u sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii loo mideyn lahaa dhalinyarada, isla markaasna ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka dhalinyarada gobolka. Maantii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan si hufan uga adeegi doono bulshada reer Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Runtii anigu ma ahi qof hadda tababaranayo, hore waxaan ugu soo shaqeeyey ururada bulshada rayidka, sida aad wada ogtihiin reer Badweyne ay ogyihiin inaan ka soo shaqeeyey ururkii midnimada Hiiraan. Xilal kala duwanna waxaan ka soo qabtay maamul goboleedka Hirshabeelle, oo aad ka garanaysaan gudoomiyihii degmada Maxaas iyo afhayeenka gobolka. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballanqaado inaan qaban doono, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, inaan mar walba aan ku shaqeyn doono volunteer, inaan ka shaqeyn doono nadaafadda iyo bilicda bilic soo saarka ee magaaladeena degmooyinkeena gobolka Hiiraan, inaan ka shaqeyn doono haddii ay duruuf abaara ay timaado inaan ummadda aan u qaban doono insha Allah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen oo goobjoog ka ahaa doorashadan ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay midoobaan si horumar nololeed ay u gaaraan. Dhammaantiin marka waxaan idinka rabnaa hadda maanta cawda waxaan joognaa munaasabadii doorashadii gudoomiyihii dhalinyarada ururka gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa marka wanaagga ururkaas iyo gudoomiyaha uu sameeyey inay saameyso wadamada dariska. Gobol dhexdiisa dagaalaa ka jira, khilaafaad baa ka jira, abaaraa ka jira, xaalad adag baa ka jira, soo maaha. Si loo gudbo dhexdeen stability iyo xasilooni, is-aaminaad iyo is-jeceyl iyo wada noolaansho waa inay naga dhexaysaa. Gobollada tusaale ahaan inta Galgaduud baa inaga darisaa, xagga Shabeellaha dhexe inagala darisaa, xagga tusaale ahaan baa iyo Boqol baa inagala darisaa. Waxaas micnaha wanaageena sida anagu waxla u dhaqmayno marka anagu wanaageen dhexdeena ku dhaqanno oo transparansiga iyo hufnaanta iyo is-aaminaad dhexdeena ka soo muuqato, yaa gobollada kaleetana gaari kartaa. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku nool dhalinyaro badan oo halkaas wax ka barta, waxaana la filayaa hoggaanka cusub ee la doortay inuu wax badan ka qabto caqabadaha kala duwan ee heysta dhalinyarada gobolka ku dhaqan.